magalada la saanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ka taagan xiisad culadeed taas oo sababtay in la xirxiro dad badan oo shacabka deegaanka aweenka ku sugan gudaha degmada la saanood ee gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamo cusub oo hubaysan lagu soo daadiyay gudaha magalada la saanood halka kuwa kalena lagu soo wado kuwaas oo hubka ka aruurinaya caafadaha magalada la saanood sida ay sheegeen haweenka qaar ka mid ah haweenkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhammaan wariyashii ka howlgali jiray deegaanadaas la xirxiray isla markaana aysan jirin hadda waxa ay ka duubi karaan shacabka isla markaana ay adeegsadaan moobeladooda oo iyagoo isaga soo duuba codka iyo muuqaalada gurigusanta loogu soo galo aagiisa laga qaado ee naagtiisa la kufsado ama ilmihiisa la qaato isagana subaxii la xiro wax rajo u leeyahay ma jirto waxaan leeyahay haddaba shahiid baa tahay qofka gurigiisa loogu soo galo shahiid weeye si aanu waana waqtiga soo dhacayaan halka sujuuda uga toogano innaga waa isa qabna waa inaynu seexanaa waa inaynu shahiidna is ogaanaa waxaan nahay dad shahiida waxaan nahay dad masaakiina waxaan nahay dad aan rag haysan marka maatada waxaan leeyahay isdifaaca istifaaca ee dawladdeeda Puntland laba talaabo noo jirtaa ee dhirigelin fiican baan siinaynaa iyadana aanu ka haysanaa ee macnaha ay sheegay waxaan leeyahay shahiid baa tahay qofka gurigiisa loogu soo galo shahiid weeye anagu RR ma naqaan jeegaan ma naqaan Puntland baan nahay shacabka iyaguna waa ku dagaalamaya wadankooda waan u dhimanayaa oo waan loo xirayaa oo wallahi waa u rafaadeynaa saxufiyiintii bay wada xirxireen oo waxay dhahayaan hal qof oo duubi kara ma jiro saxufiyiintii cunu qabateen bay saareen annagu cidna ka baqmeyno aniga waxa la dhahay miska jaamacada waxaan gabar reer Soola waxaan ahay Puntland waan taageersanahay laamiga namar ee cidii xidhi kabtaana ma jirto gabadh reer daraawisheeda waan ahay waxaan la hadlayaa maamulka jeegaanta isku sheegaya ee laascaan waxay xoog hayeen isugu keenay laascaan raggii u dhashay baa u maqan una dagaalamayeen una halgamaya jiidana u taagan dadka muusa soo een waalayo ee uu leeyahay taga jiide ee laga keenay gibil iyo dhul aan la garanay dhul aysan lahayn bay ku dagaalamayaan oo dul joogaan nimanka leeyahay arriyo baa la soo dirayna waxaanu leenahay nimanka ku sugan laascaanood ee u dhashay iyadoo nila jiijidayo oo nila dilayo oo nala dhaawacayo bad hargalay wax naga celin weydiinay habeenka caawa idinka la idin soo dhigta haddaad iska celinaysaan qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool oo xisadii ay ka jirto Puntland iyo Soomaaliland u dhaxayso ayay taasi ahayd.